ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما الحمد لله على كل حال طاب قول يكوب يصدن باين كبلا بين درسكن وحا اين كل احترنا النظام كي قويسك قابته روحة اسمه قويسك سيدا قويسك الله ليس ايو هدي اي تماتو لبدا قفين اسقوان وايان وحا اسلام كو فصحي كلا لولاشا لبدا قولا خريبتا ولالتي نمدي اسلامك لكن على فصح الشيء الله يقانه طلاقة طلاقة وحلقة ودن بأيه الكي آخر دواء طلاق هذا فوا فرينكي وحولي وحيا بالله واحقة معنى ذو الدباس على وراعية مركب فريني مادو وحيا بالله دباس على وحكم إذا عدد بح كبرنا عدد بح لقوا يلا نيو وحكم إذا رجعي إني تري كرتو أنك حاسكي وسوع عشان كرو وحكم إذا نفقدي أبد كي أريد الله فري مدو اللي بروحه يلا نيا وحلا إذا هذا أنفع لسيو أبد كي أريد الله فري طلق ذه ترى ذودي انتين قنيان حقي هو يدا إيه حقي آبها إيه حقي وبتك نظام كي سماوجها سدا سوء أحكامتي قويسك أو ترتيب صن أي إلهي وغور رمية واحد كارك يس أحكامتن مركضو في سطة إلهي سبحانه وتعالى نحريستيس نحريستيس آت كو فراه بدن ضد كان ويسود در دار مي وفرية إنا يسو وناتيان وضد كي ضد كي يسود دوا آبه iyo hooyadii iyo ubadkoodii iyo labadii qof xataa isqabay dadka hadii jeer isugu dhaw waa qofku inta uu ku laxajeclaabo ama uu howlan yahay uu dhiban yahay uu wardayo intiba la leeyahay gaaji marka cidaad ugu naxariis badnayd ayuu ilaahay kaaga si naxariis badan yahay oo iyagi ku dardaarmay oo kale wanaaji saaya saawiya aqis waayka way قال الله تعالى إلى هاي حلو وإذا طلقتم النساء رجي ومرك أضمرك فرطان فبلغنا أجلهن وقت قودي أي قاران معناه قبل وقت قودي عدد بحي سمرك كل واتوي فأمسكوهن بمعروف سوى ناكسن سوى عشدا أو صرحوهن بمعروف أما سوى ناكسن سقسي دايا أفرا ولا تمسكوهن حسوع عشانين الضمركي ضرارا إذن كور نباتين ايا وحيا لدرادين لتعتدو سيا وحد قدفتان حق وحيا اي الهيد تاسيا دعين وما يفعل ذلك عدة تاسا ميسا اي اوريدي دونتين وحيا ليسا فقد ظلم نفسه نفتي سي كاسي ميربوكا قدعي ساقو عدبو سيلي وحيا لاي نفتي سي كسا نقطة وحيا لاس ولا تتخذوها كي لنا آيات الله إله آياته هزوا وحلقوا ليل ليلا قيمين توذية تحقلين توذى اللسين وايو هكذا قينا واذكروا حصة وكم هدنا قوي نعمة الله عليكم إلهي نعمة ودشينا يا لي نظام كونك سنوديسي وما شينكم هدنا أنزل عليكم وإذن كسودة شيئي من الكتاب والحكمة كبيانسا
qur-aanka iyo sunnaha rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Shayga aa ku mahadnaqaysaan la doonayaa waa kitaabka qur-aanka iyo sunnada. yacidukum bihi, ilaahay baa kaa idinku waaninaya inaad qaadataan oo ka aqbashaan. wattaqullaah, dadii hau ilaahay ka cabsada, iska ilaaliyo ka feejignaada. waclamuu, waxaa ogaataan, anna allaaha, ilaahay bikulli shayin caliim, wax walba inuu ogsoon yahay, waxba seegay. aayaddani waxay ka warramaysaa ninku hadduu gabadha furo inuu xaq u leeyahay soo cesho, inuu soo ceshado. markii hore gabadha loo meherinaya waxaa lagu meheriyay hal kelmad, siduu nabigu uu yidhi, wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, kelmad buu qofkani ku xalaashaday, zawajtukaha iyo zawajtuha, waan kuu guuriyey iyo waan guursaday. kelmaddii baa ilaahay u yaalay saddex faraar, saddex dalqadood baa ka dhashay. xikmadda ilaahay waxay keentay in saddexdaa dalqadood ay noqdaan saddex jeer oo jaanis la siiyey qofkan, sayga ama zawjka. ilaahay baa dadkan yaqaana, waa dad iska caatifad badan, waa dad ducafaa insaanku. marka mar buu khaldamayaa, kadib wuxuu isku dayayaa inuu isdaba qabateeyo. mar labaad ayuu haddana khaldamayaa, arrinkiisii buu saxanayaa. mar saddexaad hadduu khaldamo, macnaheedu waxa weeye inaanu reerkii wadi karaynin, mas-uul hagaagsanna aanu ahayn. kol hadduu dalqadda ku waasho, dalqadda kol hadduu dilaal saylada ku raagay walluhu ku raftaabaalay, kol hadduu noqday nin dalqadda ku rafanaya, mas-uuliyaddiisuma hagaagsana. sidaa darteed ayaa lagu cuqubeeyey in ilaa ay ninka la guursato aanay xalaalu noqonayn. sidaa wanaagsan ayaa ilaahay uu nidaamkan u jideeyey. sababta dalqadaha loo kordhiyey, ilaahay baa waxa uu laa tadri lacala allaaha yuxdithu bacda dalika amra, war waxba moogin qofiyo bani aadamka haye, ilaahay waxaa laga yaabaa arin inuu soo cusboonaysiiyo aanad ogeyn. arrinkaas waa maxay ah? kolka hore qofkan wuxuu isleeyay tan waad nacday, iyaduna waxay leedahay ninkan waad nacday, way idin kala dhammaatay, qofkaa dib loo qaadan maayo, waxba kuuguma hadhin. mar alla markaa ay iyana gooni u seexato, aqal madow ay gasho ama doc cid kale ay gasho, isaguna uu suka noqdo oo albeerka uu keligii seexdo, ayaa gees baa ku bannaanaanaysa, geeska kale kaga gudbana. zawj ila waa beer, waa laba isku lamaanaa sida labadaa kabood ee la wada gashanayo kale, dharna isu ahaa. caruurtii oo dayacan bay iyada arkaysaa, isagiina u arkaya, bila aabbaah bila hooyaa. waa kaa bilaabay dabeedna inuu madaxa xoqdo uu wadaadada ku meeraysto, uu idhaahdo, sheekhow waan caraysnaa, way qasabtay oo kalarkay igu dhegtay, qaar baa soo riixay, waa la isku kaaya diray, waar marmarsiiyaha caamada weeye, cudurdaarro fara badan buu soo daldalayaa. markaa iyaduna way aamusantay, intaa in ka badan bay qalbiga ku haysa dumarka, laakiin xishoodkaa ku badano way yar tahay inta ka badheedha ee tidhaahda ninkii halaysu soo kaayo celiy. waaye laa tadri lacala allaaha yuxdithu bacda dalika amraa, sidaa darteed qofku inuu dalqadaha wada dhammeeya ma aha, inuu ku degdego ma aha furriinka, laakiin waa inuu ku xisaabtamaa labadan qof inay isu soo xiisoon karaan. markay cadhadu jabto, cadho walaal waa la baryaa baa leeyahay. haddaba ilaahay wuxuu ogol yahay, furriinkii waa la ogolaaday, raggii baana gacanta loo geliyey, mas-uuliyadii iyo isagaa ilaahay ogyahay inuu maaragtay dexilkaa isagaa loo dhiibo meesha maareeya ka ah. fa balagna ajalahunna, waqtigooda ay gaadhaan waxay ka dhigantahay markay ku dhawaato gabadhii, markay caadadbax ku dhawaato, sida gabadhu cidda tirsanaysa iyo muddadu xagga dambena ku arki doonaa. laakiin markay ku dhawaato in ay caadadbaxdo, ay weli jaaniskii waad haysataa, fa amsikuhunna bimacruufin aw sarrixuhunna bimacruuf, labadaa mid un baa la ogol yahay. inaad iska haysato tidhaa raajactuha ilaa nikaaxi alawal fulaana, heblaayo guurkii horaan kusoo ceshaday, maaha rajactu, rajactu wax jira maaha, rajactu anaa noqday weeye. waxay ku odhanayaan rajactu baan idhi, dee adaa noqday reefas baad gashatay, xaggaad ku noqotay dee. waxa weeye ficil mucadaah iyo ficil laazimay kale yihin, waa meel naxwo u baahan weeye. marka raajactuha, haddaad af carabi isticmaalayso, waan soo ceshaday. hadduu qofku yidhaahdo dalqadii waa ka noqday, iyaduna waa qalad, dalqadii waa ka noqday,
lagama noqdo waa mid xabado dhacay mar haday dhacdo ma soo noqoto laakiin waanu dhaada xaaskii waa soo cishiray waxa la soo cishanaya waa xaaskiisi weyn waaye saasa ilahay wuu qali aw sarrixhunna bimacruuf laba arrimood baa kuu furan in iyadoo furan aad mid dambe ka daba geyso iyo inaad iskaba dayso oonaad soo cishanin danba way isaga tegiyeen aw sarrixhunna labadaasaa ku wada jira oo gabadha la furay ee ciddo tirsanaysa dalqad waa laga dabageyn karaa aw sarrixuuhunna bimacruuf waana la iska dayn karaayo saasay ku tegi kartaa waaye wati waxaa jira waqtiyo aan lasoo ceshan karayn waqtiyada waxaa ka mid a maalan markay arintani tahay fasakh oo kale fasakh fasakhu sabab ay gabadhani ku fasakhatay hadday jirto soo ceshi ma leh waayo dee sababtiibaa meesha tacla maalan ceeb baa ku timi baras iyo junuun iyo xanuunkii khatarta ah marka fasakhaasaa yimid ma soo ceshi ma jiro leanno sababtii loo furay way jirtaa waxaa kaloonu soo ceshan karin qofku marka had iyo jeer ay ka iibsato dalqada dalqadii hadday iibsato maxaa faa'iido ka ahaa dee iibkeedii hadduu soo ceshanayo sooma ceshan karaya kolkaana guur dambaa loo baahanayaa laysu geed fadhiisto waxaanu soo ceshan karaynin gabadhii oo xukunkan aayaddu sheegaysa aanu jirayn haddii dalqadihii dhammaadeen oo saddexdii dalqadoode uu ku qabay gabadha hadday saddexdiiba dhammaadeen waynu soo marnay ma soo ceshan kara xataa tankixa zawjan hayra ilaa inin kale guursato kaasi furo ay ka ciddad baxdo saasoo kale xaaladaha waxaa ay ka soo harayaan halkan waa mustafnayaat min hadihi almas'ala masaladana laga soo reebaya aw sarrixuhunna biixsaan bimacruuf baabkii qaadiga ayaynu maraynaa waa se waajib bay ku tahay qof kasto muslimi inuu garto oo gabadhuna marka xuquuqdan garata ninkeeda say ula soconaysa garanaysa ninkuna marka xuquuqdan garta ninka gabadha siduu ula soconayuu garanaya ilaahay wuxuu uhi walaa tumsikuhunna diraaran litactaduu ha soo ceshanina dumarkii idinka oo dhibaya ilaislaamku wuxuu leeyay laa darara walaa diraara qofki inuu wax dhibo iyo in la dhibo toona ma ah carabta dhaqankoodu wuxuu ahaa inaanay dalqadahoodu tirsanayn berigii hore saa darteed gabadha intuu furo ayuu markay si cadad baxaysa soo ceshanaya wuu furaya haddana wuu soo ceshanaya marka mid baaba sidaa ugu hanjabay waqtigii nebiga oo yidhi waanaan kumana qabi doono kumana furi doono laakiin sii wadid iyo soo wadid unbaa kugu daldali si aad maaragtay u dhibaatooto ilaahay baa wuxuu ihi litactaduu taasi maya waman yafcal dalika faqad dalama nafsah aayadda saasuu ilahay ku yihi qofka tan sameeya naftiisuu dulmay eeg oridiisiibuu dulmiyeyna lama odhan ehelkiisiibuu dulmiyeyna aayadda ilahay ma odhana naftiisiibuu dulmiyey baa leeyay sideedaba qofka bani aadamka ahay marka uu gaf iyo macsiyo ku dhaco ilaahay hadduu godobtaa ka galay hadduu insaanka ka galaba iyo hadduu makhluuqa kale ka galo waranka uu rideeyaa isagu kusoo noqonaya waa arin macruufa wey walaa tattakhiduu aayaat illaahi huzuwan waxay sheegaysaa nidaam baa ilahay u dhigay dalaaqa nidaamkaasoo aada khilaafto adigoo dhaqan raacaya adigoo xeerar kale oo shisheeya raacaya adigoo rabitaankaaga raacaya aayaadkii ilaahay baad ku tumatay aayaadka ilaahay ku dheeldheelkoodu maaha kitaabka qur-aanka oo la tuurtuuro oo keliya taa ma aha taas way tahay laakiin iyada oo si khalada loo fasiray iyo iyadoo la tixgelin waayo aayaadka iyo iyadoo diin laga dhigan waayo lagu camal fali waayo intuba waxa weeyaan aayaadkii ilahay oo lagu dheeldheelay sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam nin sidan aayaadku ay u sheegeen aan waxba u furin oo dalqadihii oo dhan riday ayaa waxau lahaa ayustahza-u biaayaati illaahi wa ana bayna adhurikum war ma qur-aankii ilaahay baa lagu dheeldheelayaa iyadoo anigu aan idin dhex joogo marka diinta qadarinteeda iyo tixgelinteeda iyo wanaajinta qur-aanku waa ku dhaqanka haddii lagu dhaqmi waayo waxba loolama harin qur-aankii macnaheeda waxa weeya mar haddaad iska baalmartay qur-aankii waa adigoo yidhi uma qalmo dhaqanka waxaa kale oo culimmadu ay ka faa'iideeyeen aayaddan inay ku fasiraan xadiidkii abi daawud iyo tirmidi ee weyorinayeen xasanka ay ku sheegeen ee uu nabigu lahaa thalaathatun jidduhunna jiddun wahasluhunna jiddun annikaaxu waalalaaqu waalrajca saddex dhabtooda iyo dheeldheelkoodu mid waliba waa dhab uun wax shayga loo yaqaano guurka furriinka soo ceshiga haddaad u kasta iyo haddii aanad u kasin mid walba waa isku mid uun haddaad kafto marka dhab iyo dheeldheelba haddii aad adigoo iska jeesjeesaya islaantii uu kuuha nabadna wareerisay waad furantay way furan tahay uun soo ceshigiina waa saas oo kale ma kala fogin heblaayay kusoo ceshaday hadduu dheeldheel isaga yidhaahdo way soconaysa waaya
بل حسوسين تأي إلهي بأن نعمتي سينقو براروشي واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة إلهي نعمتي سحصا نعمة إلهي حصا أريدوا نعمة قيسكوا نعمة أبتكوا نعمة وكإلهي قوم من الشيكت ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها إلى آخر الآية نعموي إن وقفكوا عدلة تاقنادو نعمة بقم نعمة كم تتكونوا كالدات سيهون وسكول ماني نعمة كم مقن مركا نعمة قويسك يو هلك تا حصا كم هاد نقا دين تيلاهينا كم هاد نقا إنو لهي دين كسيوا نعمة قرآن كاقا ورميان ندان كون أكسن كودم إنو لهي قويس ون أكسن كسيينا وان نعمة كلا وكال نبي قولي قفك إلهي وري ون أكسن سيا دين تي سبر كيد بك ساعده بارك الله بعد إلهي هكاقا عبصلا فليتق الله في الشدر الآخر سيداوي حكمتنا وأحكام القرآن هي جوهرة كصوت هذا ليس أما وسنها النبي محمد يعيدكم به كسول هذه الكوانين هي ووعد وحلا إلى هذا القرآن هي حديث هذا الكوكشره أي وعد الله إلى هذا هذه وركة ليس شيء غير أنا كوكشر القرآن هي حديث وعد الله ما إلى هذا وإسكشيا كدر يا رئيس أو صعنا يسون سيدوك لا أمر إيه النهي هل كان كوب بضان marka uu ku jiro kalaamka ayaa la yiraahdaa wacdi in allah yaamuru bil adl wal ihsan wa itaa'i dhil qurba sadah ras wa amr wa yanha an al fahshaa wal munkar wal baghi sadah ras wa nahy ya'idukum bihi la ilaha ya'idukum marka say timid kalka sadaxda iyo sadax amr iyo nahy taasa wacdiga wa taqullaha wa alamu anna allah bi kulli shay'in alim masalaka la hadana ilaha u gudbay nidaamkii buu ino dhigdhigaya طلاق الى هو حلو واذا طلقتم النساء مركه تمركه فرتان رجيو فبلغنا اجلهن نبدا اي غاران تني وا غاري دي دبت هاي اختي غودي اي عدد بحضه فلا تعضلوهن هكا هكننا وهو ديدنا اي كحنا اني غورسدان ازواجهن رجودي إنك هروق بجري إن يكون نقطة إذا تراضوا بينهم مركي دحذو ذا إسلاك قرطان بالمعروف سوى ناكسن كل كي تايس ولا قرطان ذلك أهرين تاي وعاذوا به وحلقوا آنينيا من كان قفك هذا منكم يستقوا إذن كيدي كم إذا يؤمن بالله واليوم الآخر إلهي إي آخرك الرميسا إذن كيدي كم إذا إلهي ساسكوا آنينيا إلا كاسا إلهي كقادن يا وحيي ذلكم كن إلهي وذين صور شيئا إنا قادتان أزكى لكم وإذين هفيه وأظهروا وانا إذين قبل نمرونيه والله يعلم إلهي بأكسون أرمها وحي قرصون يحالك سويه وأنتم لا تعلمون إذين كنا مقرى نيسان إنسان يرى ضعيف وفعل تمياتي آيات داني وحي كور رميسا كبرنا مركو نينكو فرا حق بقولها انت هاني عدد بحيني نسوع شهدو طبعا باباب كان آيادها نتلماما يان مذو الباء فقه كل كاد اخر ذا ايه كتوب تحديث دوال لغا يابا صد الصفحات افرت الصفحات بقل صفحات ان باب كان رجعيه ذا قرا دي مراجع ذا وكا قرا اوامذو لبا وشرح بدان كبحيو اسي كوب كوبان او دي جملة ايه دودوبا بي آيات كوشيه يان حديث تصيف دي من يفاهفاهين ايه marka aan kabadi inta aanay cadad bixin wuu soo cishan karaa soo marnay ilaa xaaladihii saddexda ha mooyaan hadaba hadii cadad bixeedu dhamaado maxaa la gudban ninkii maara daga tag baa la oranaya maya waxa ilaahay u fasaxay oo loo ogol yahay sharciga ogol yahay dadka kale ee doonaya inuu ku darmayo ki markii hore furay oo waliba isagu ugu sii haboon yahay labadan qof way isla qabsadeen oo way isbarteen waba laga yaabaa u badnaa inuu jiree waarde cadad bixi uga dhamaaday inantii i mihriyo dib igu soo celiya waa loo celinayaa taasaana ilaahay aad u ammaanay dhiiri geliyeyna sababeeyeyna xukumka isaga way asxaabi la yidhaahdo macqil ibnu yasaar ayaa inantii ay walaalaha ahayn nin buu guuriyey muslimiinta ka mid ah ninkii isaga ahaa muddu qabaayo waa furay
markii ay cadad baxday ayaa rag soo doonay inantii isaguna uu ku darmayba oo had iyo jeer ficil baa iska gala dadka oo war ma islaantaydiibaaba rag usoo xaydxaydanaya deenna way kan buuray deenna ayna cidibaysigama keen dhaweynana isku soo noqonno liiskii qaa'imadiibuu ku darmay dadkii doonaya inanta ninkii isaga ahaaye macqil ibnu yasaar saxaabigaas ninkii wuu huruufay yaa lukac ibnu lukac akramtuka biha wazawajtukaha faallaqtaha wallaahi laa tarjicu ilayka abadan aakhira maa calayk waartucufyownacaskaahibuuri intan kugu maamuusaan kuu guuriyey ayaadaa yar nagu soo furtay inanta waad nagu soo furtay ilaa ninka inan kugu soo furay siguu kuu xumeeyey bay dhahaan soomaalidu waxay idhahdaa nin geedka haya nin inankaa haya toona lama xumeeyo geedka waxay u jeedaan haddaa meel ka dusaysaan oo laan qodax leh uu qofku kaa qabto oo aa iscaayaysaan dee qodaxdaasu kugu soo dayn dadna indhahay ku goosan khatar buu ninkaasi kaa haya ninka inankaa hayana lama xumeeyo uu soo furay waaya ninkii sidaas uu huruufay dib kugu soo noqon maysa buu yidhi taniya ha ku daalin waxba hadaba socon ilaahayna wuxuu ogaa dee ninkana inuu muujistay inantuna ay ninka doonayso horay uga maahmaahay soomaalidii oo waxay yidhaahdeen walaashaa iskuma hubtide seediga ha isa seegina yaha colaysanna waa la ydhaa macnaha inantan iyadu dee waxay ku leedahay kaasi igu soo noqon maayo hoostana way ka doonaysa way wada hadleenba hadday doonaan way heshiiyeenba marka waxay ku timi maahmaahdani labadii qof oo dee wada socdabaa ninkani uu isxariifiyey seediga ahayo markaasuu dee u hanjabay sidan macqil oo kale oo inantii iyo ninkii way israaceen unbaa lagu yidhaa dhulka kaga dhacday markaasay maahmaahdani timid sidaasaa marka dabeedna aayadani ay kusoo degtay ilaahay uu leeyahay ha u diidina macqil ibni yasaar iyo ummadda islaamka had walba qofka doona xaaskiisii horuu furay ee cadad baxday waa loo celinayaa meeshii haddii rajo jirto dabcan ilaa sharciga aayadaha waa la isla akhriyayaa oo axkaamtii ilaahay ay oofinayaan oo idaa taraadow baynahum bilmacruuf macruufkaasaa mar walba nasku uu xidhaya meeshii marka arrin ka soo socdee faa'iida ku jirta weey hooyo igu noqo aan arrinku ahayn aayaddiibuu dabeetana markii uu maqlay ayaa wuxuu yidhi samcan lirabbii wadaaca ilaahay waan maqlay buu yidhi oo aqbalay ma diidi kara ilaahay waa nina u kaalay inantii kuu guuriyey buu usawijuk wa ukrimuk ereygaasaa wax loo guuriyaa lafdu zawaaj ayaa had iyo jeer af soomaaligana waa guuruune waar kuu guuriyo kugu maamuusa dhaqaati buu sidaasi baa markaa nasku ilaahay halkan uu kaga warramay subxaana weliba marka ubad jiro labada qofa isugu haboon weeyey ubadkaasi uu lumaya ubadkaasi hadduu aabba kale ag fadhiisto manaa nin kaleoo islaantii ay wada joogaan xanaanadoodii baa xumaanayso ninkaa kalena waaba laga yaaba inuu karaahiyeysto oo dabeedda ubadkii ay cuqdadi ku abuuranto oo meelaha had iyo jeer bulshadu ay ka qaraabto weeye marka haddii rajo jirta in labada qof la isku celiyo weeye waidaa dallaqtumu nisaa fa balaqna ajalahunna dumarkii marka aa furtaanay gaadho ajashoodii cadad baxdo siyaadaha ay u cadad baxaanna way inoo soo socota iyo ciddada qaybaheeda falaa tacduluhunna inaba cadilaad baynu idhaana ha ka hakinina oo ha u diidina ooridan an yankixna aswaajahunna inay guursadaan raggoodii macnaha beri uu ninu ahaan jiray ninkeedii hore inay ku noqoto ha u diidina idaa taraadaw baynahum bilmacruuf si wanaagsan kolka ay hee isaga raali noqdaan macnaheedu waxa weeye mar haddaanu ninkani qasbaynin ruuxan dumarka ah mar hadday isla garteen labadooda ilaa labadooday ka go-daaye oo ay ku qanaceen u daaye alla wuxuu ihi daalika yucaadu bihi kaasaa lagu waaninaya xukunka man kaana minkum yu'minu billaahi walyowmi laakhir ilaahay iyo aakhiro cidda rumaysan saasayt qofka iimaan leh alla ka cabsi leh ayuunbaa dee aayaadka qadariya bal u fiirso daalika askaa lakum waadhar daalika azkaa lakum kaasaa idin nadaafad badan zaki kaasaa idin khayr roon wa adharu idin sharaf roon bulshada dhexdeeda haddii gabadha loo diido nina isdoonaya laba qof oo muddo isa soo yaqaanayna ay yihiin sinaaba iman kartaba marka waa kan ilaahay tilmaama
labadan qof ha isdoonaya ee muddada soo wada jooga xaaska isu ahaa ha isu diidina si aan sharaftii wuxu noqonin oo nadaafadii iyo asturnaantii u timaado. Wallaahu yaclamu waantum laa taclamuun, waxa ilahay ogya waxaydaan ogay, idinku ilahay wuu ogyahay. Wuxuu ogyahay waa maxay da wax walba uu ogyahay. Wuxuu ogyahay oo kale labadan qof iyo jacaylkooda iyo waxa u qarsoonaydaan idinku daalacan karay ayuu ogsoon yahay. laa tadri lacala allaha yuxdiu bacda dalika amra, waaya saasay tahay. Marka waa in la kala saaraa dhaqashada iyo ficilka. Maanaa labadan qof ficilkii iman lahaa meesha waa in laga saaraa. Alla wuxuu ihi walwaalidaatu, hooyooyinkii, yurdicna awlaadahunna ubadkooda ha shaqsiyeen xawlayni laba sano kaamilayni dhammaystiran, liman araada, waa qofka doona, an yutima aradaaca, nuugmada in uu dhammaystiro, ilmaha u dhammaystiro. Wa cala almawluudi lahu, ninkii wax loo dhalay dushiisa waxa ah, risquhunna biilkooda ama masaariifta, wa kiswatuhunna iyo dharkooda, bilmacruuf si wanaagsan oo kartidiisa awooddiisa. Laa tukallafu nafsun, nafna lama saarin, laguma mashaqaynin oo lagama doonayo, ilaa wuscaha, waxay karaysun baa laga doonayaa aabihii iyo hooyadii. Laa tudaara, lama dhibo, yaan la dhibin, waalidatun, hooyadii biwaladihaa ilmaheeda ayaan lagu dhibin. Walaa mawluudun lahu, kii wax loo dhalo aabihiian ayaan lagu dhibin, biwaladihi ilmihiisa. Wa cala alwaarithi, kii wax dhaxlayay dushiisa waxa ah, mithlu dhalika, sidaas oo kale. Waarithku waa awowiya oo kale mathalan. Sidaa aabuhu ugu wanaag samaynayay ee u masruufayabaa kii aabaha dhaxlayayna lagu leeyahay sida awowgiya oo kale. Fain araada, labadii qof isqaba isfuray hadday doonaan, fisaalan, inay ilmihii ka guriyaan, can taraadi minhumaa, iyadoo labadooda raalli sidaa iskala yihiin, wa tashaawurin, ay kana tashadeen, intay ka tashadeen hadday saa raalli ku yihiin, falaa junaaxa calayhimaa, dembi ma saarna dushooda inay ka guriyaan ilmihii naaska. Alla waxa uhi, wa in aradtum, haddii aad doodaan, haddaad doontaan raggiyow, an tastardicuu, in aad nuugmo la raadsataan, gabadh kaloo idin shaqsiisa ubadka, inaa la raadsataan haddii aad doontaan awlaada kun ubadkiina, falaa junaaxa calaykum, dembi idin ma saarna. Hadday hooyadii shaqsiin weyday, qof kaloo shaqsiisa lala raadsan. Idaa sallamtum, marka aad u dhiibtaan gabadha shaqsiinaysa, maa aataytum, wixii aad siiseen siinaysaa, bilmacruuf si wanaagsan, yay shakiinaha loo qadimo. Wattaqullaah, ilaahay ka cabsada, waclamuu ogaada, ana allaha, ilaahay, bimaa tacmaluuna basiir, waxaa samaynaysaan ilaahay wuu arkaya subxaana. Halkan waa waxyaabihii ka ratibmaya furriinka ee daba taagnaa. Saynu horabana usoo tilmaanay, naxariista ilaahay way badantahay subxaana. Naxariista ilaahay aada iyo aada bay u badantahay. Markii labada qof islaan waxa dhacaysa in fara badan in ubad joogo, ubadkaasi si aan u dayacmin, arrinkiisiibaa meel ilaahay uu ku tiiriyey. Ooridii haystay ee ubadka haystay, in arrinkeediibaa ilaahay meel uu ku tiiriyey. Waa maatidii, maatidii markaa dumar iyo caruurba lahaa, arrinkoodii baa ilaahay dhag u ka dhigay. Marka arrinkaasi muxuu noqday? Waa xaq lagu leeyahay waalidkii, iyo xaq lagu, macnaa xaq aabihii lagu leeyahay, xaq hooyadii lagu leeyahay, iyo xaq labadoodaba saaran. Xaq aabihii saaran oo hooyadii lagu leeyahay, iyo xaq hooyadii saaran oo aabihii uu leeyahay, iyo xaq labadoodiiba saaran oo ilmuhu uu leeyahay. Marka ilmuhu had iyo jeer ila ilaahay baa xogagaala oo arrima, alaa yaclamu man khalaq huwa allatiifu alkhabiir. Inta badan labada qof marka ay isfuraan, ubadkay ku yara ficiltamaa oo isku riixriix ku dhaca oo la dayacaa la deerifeeya, taasaa ilaahay uu ka dardaarmaya. Gabadhii hadduu ninku furay, dee caruurtii muu furin? Ee waa caruurtiisii ayuu ku qoolaaftami. Haddii ninkii ay furtay, dee caruurtii may furin? Waa caruurteeni. Saha u xisaabtama qofku. Lidaalik ayaa erayga u fiirso, iyadoo ilaahay uu naxariis gelinayo. Dumarkan uu ka waramayo ee lala hadlaya waa mudallaqaadkii gabadhii la furay weeye. Markaasaa ilaahay muu odhan walmudallaqaatu yurdicna, laakiin muxuu yidhi walwaalidaatu yurdicna, waa hooyadii, hooyaa ilaahay uu. Ilaan ilmaha almudallaq uma aha, ilmaha iyada furriin kama dhexeeya soo maa, waxaa ka dhexeeya hooyanimo.
أريج النحريس تلا بايل هاي وساق بناي سيعني وقعد دورين علمه سيران أطهرة يا وانكته جيبي أي إسلام هو ما رتاي لا هذا مركع أي شاكين يعني كي علمه سيران وانو طهرة علمه سيما هو كاجي وي وهو دليل أن أبيه نمحله على المولود له كي إسجنا الله نلاي أي وبيك سيحل لرتاني كي إسجنا الله نلاي أو كو أبتر سنة إسلام توحو ديري هاي أبتر سيمو ديري المهني وكو أبتر سنة هو يدينا نوق ما لقول لي هاي أبيهنا أنفعك لو صين لها ما لقول لي وبتك أهرن كيس ساسو مال لقو تيري حنا أنا كلام الله كحين ماي هاي أتسمى فلنا قادم مايسو دولتنا لقو تيرين مايو لكن أبيهنا وبيلنا يا هو يدينا وشخصينيس قوذها بنا شخصين توا واجب يرضعنا وفعل سيغدي سؤيتها خبر لكنه بمعنى طلب وجملة خبرية لفظا إنشائية معنى يرضعنا هالشخصية بلغ معنينا وي شخصية معنى هالشخصية أمركا صناعي لبسنا وكاملة مركا وقفك الدون يبا إلى هولين أن يتم الرضاع النقمة دين ولما يستر كي الدون ينين دهو كي يرين كلا سيدا صحبون ومركتي إن يتم الرضاع قريان أن أبت كي يغوح سوي آن يشرين مبنان وحقوق ذا والدك وكل إيها إلمه إنه هو يدو شخصيس سهل الله الصعود القرآن كان ستاولي رجلين يودي لها واجب بابو كالدقاي هذا يقول عيدك لبا اختاري أن لك لبا كويرنا رايسانين وآخرين دين با أي نقط وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف به لون علينا وحل قول له رزق رزقي قوام حي يكسوضو وداركي يدونيقي رونيقنا ورزقي كسوضونا وداركي يوداركي يدونيقا سينيا تيه دميرك وفيرس وقبالي لفوري مر هذا علمه وهايسو ilmihi hadina haysa isagana dabcan way u haysa hawl weyn bay ka furat biilkeedi iyo dharkeedi iyo gurigeedi intaaba u siinaya ilmuhuna uu la socdaa iyada marka ilmuhun baan wax siinaya oo iyada waanu is furnay taasi arin ma aha arin hagaagsan taasi ma aha sida gaar ka baa ilaahay u tilmaamay la tukallafu nafsun illa wus'aha ilaahay baa ogsoon arimaha wuxuu qofna loo qabsan maayo wixii awoodiisa mooyo wax kale haddii shaqsiin karaysan baa laga xisaabtamay haday buqtamaya hadii aabuhu waxayo iyo intu hayaa un baa la leeyay keen hadaan waxba haynin deemaaya waa wuxu karayo la tudarra walidatun bi waladiha fiilku wuxuu dhigan yahay fiilka hadii jeer mudaaf ka aakhirka ka ah marka la jasminayo fatxa la qaata laanaha akhaful harakat marka fiilkani hadii iraabkiisu kugu adkaado waa fiil nahi awi لا تضار هاتون قلاب مرفوع نقلا لا تضار لاب يان لا ديبن وي يان لا ديبن هو يدي علمه هذا يان لا ديبن أبيهنا يان علمه سلا ديبن ديبكم حن نقرا تمركو هذه تشير وحا اسكدا على قاركو مركا وننكو فرا علمها سي كحني يقواتا يدو دون يسين أما كجا أرصت أما كوبا كلفة يسبا إنو صو عشرو ها وتبعنا وحيلا له ilmuhu sidoo ku roonaan laba yeelin ay leedahay markuu naadilma maxaa sidan ugu gashay de ilmaha sidii ku wanaagsanay lama yeelin sidoo ku wanaagsanay de waa inay wada joogan baahay marka ayaan dhibaato taa lagu sameeyin isagina yaanu dhibin oo mesela haduu ka qaado iyada xaqula xanaanadii haduu u diido inay soo eegto waxa weeye dhibaato marka yaan lagu dhibin oo aan kadeedna saarin saas wa naxariistu mar walba inay taalo wa calal waarithi mithlu dhalik kan dhaxlayaa waxa weeye ilmihii hadii aabihiiba uu ka dhinto halkii aabaha cid kale u joogto waxa uu joogaa awowgii waxa uu joogaa walaalkiis adeerkiis ciddaasiibaa markaa xanaanaynaysa oo xoolihiisii ugu tasarufayso laga yaabaa qaarkood inay dhaxalkaba wax ka soo galaan kuwaasina dee biilkiiba lagu leeyahy hooyaduna xanaanaday leeda ilmihii waxaa la doonay intaan laba sano la gaaro inay laga guriyo labadan qof ee isfuray ka wada tashadeen kanna waa aabba kanna waa hooyo waa shurkad way ku shuraakoobeen noloshii ubadkii qoyskii intiiba way ku shuraakoobeen marka shuraakada ninna xaqiisa meesha lagama saari karo ilaahay baa wuxuu yidhi fa in araada fisaalan can taraadi minhuma watashaawur da iskala raali noqdaanay ka wada tashadaan falaa junaax calayhima dembi ma jiro dembi ma saarna ha ka guriyeen hooyadii way diido ilmihii way tuurtay ama waabay jaqsiin kari weydo xanuun baa yimi ilmihii hooyo kaloo jaqsiisa ha loo raadiyo wa in aradtum an tastardicuu awlaadakum haddaad doontaan inaad nuugmo la raadsataan gabar kaloo idin jaqsiisa sidii nebigaba ooriyo kale u jaqsiiyeen falaa junaaxa calaykum dembi idinkama saarna ee waa la doonan karta
إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف بحي أسيني سين معروفة مركة أصيصة أقبلن شخصيني سوى الله قديمية وهذه المهي أي شخصيسو القحوة هذه مش قادر دينا الدين نغضا ما شاء وصوه سباكو شرا وحركا قالي ركاكا قالي ويو إسلانتاس إن المها سوى نكسنو حناني وإذا لقى يعوى وآي شكيدو طبعا الناس كيو درارين ويدو مركا لكن لو قدمي الله إلا وكان بيش وحيدي وقدميه إلهي باي يقالنا سبحانه قفكنا وقف ضعيف ومسكينة مركا يو المه الركب حكا بعنا هل لو قدمو وحى إلهي وليه التبارك وتعالى واتقوا الله وعلموا أن الله بما تعملون بصير إلهي كعب صدق وقادة إنو إلهي دين إيقيه إلهي كعب صدق وقادة إنو إلهي دين أركي ورقي ودمركي وضدك مدحلها ومحكمتي وأقاربتي وعدي تلك الهي إلهي باركي قفك تلون أكسن كجيست أمال كيسو لي كتعدي كجيست أرد كيسو لي ورينك حكم بولاي هاي حكمة باكو جرداء وحولي الصبابة وحولي نتائجية وحيابك النشاة وحولي وحياب الله وحيق الرعاة وحولي هاي قيبة مدبهل كيسين كم رأينا حكم كيسا رأينا صوت الماني مروا حرام بو نقن كرادا وامركا دستا آيات وايسو كسو أركيني نصوص بلا سبب ويه المختلعات هن الملعونات حديث باو حتى الماما يكبرنا الطلاق عد صنعيس هنا إن عضلانت قواصة بالعام مركت مرنا واجي باب النقان كرا ومركا نقفك وحباو هينين وربا يا مسكينات حكم كيسوا مباح وانت بضان دفرين كواس كجايس بو النقان كرا حالة ده وحيانا هين حكمة دي سوا انتدكي ولالتنمي دو دي اسلام كالإلاليو لابود نورا حقي كسي وينايلو بالها دي ودا شركي سعو هاي انما المؤمنون اخوة باين هاي مؤمنين ترقية مربوة ولالو ولالتين مدى سهتين لاوع ما يسوين لك لنستا لذلك برسولك صلى الله عليه وسلم يسوى معصومة هام دي ذا كم بذها وقفض لبضناب وطلاق اللفتي سكنعي فكوين الله ليا من فرينك ادوك ما فرسوا نقضوا ليالي مركا لا ايغو فرينك قيبه سا وينو كل حترنا يمد سوعش لهي يمدان سوعش لهي بيد مهر كواتبه يمدانو كواتبين غيبه سوا كوانا ينو مرينو لاحق ذا ولاية بابك بابك لا لولاش يغ هالكيس أو كم ذي هاي بابك خلعيق اللي دادو وفرين كيو إبلا سعودو بابك إلاق اللي دادو وفرين كيو داري لا سعودو بابك اللي دادو اللي عانكا mid bahalkiisayn ku marayna way waxaan hadda halkan ka galeena caawa cadad baxa sheega loo yaqaan cadad baxa ama al idda iddo macnaheedu wax weey muddo gabadhu guurka ay iska deynayso waana guursanay ama hal laga dhinto ama hal furo sababtu waxa weeyaan ilaahay uu ku adoonsaday arinta labaad ee jirtaana waxa weeye riiximkeeda la hubinayo in midalan ilba ku jirayeen kala si aftirsiimada aanay isugu darman arinta saddexaad ee jirtaa waxa weeye xuquuq ba ka waajibaysaa xuquuq ayaa meeshii jirtaa oo kolka qayb ay noqoto xaq gaar ah imanaya arinta saddexaad ee jirtaa waxa weeye waa muddo la saamaxay ninkii inay xusuustaato gabadhu oo ay haboonay inay guur ku degdegto oo lagu moojinayo xaqi ninka weynaa ninkii xaqi dhaxyale weynaa daraadi ayaa lay ninkaasi ma muddo in dhaqso looga samro laga guursadee balarta oo yar sabir markuu dhinto ama fursad la siinayaba weeye ninkii iyo gabadhii si ay isu soo ceshadaan asraar noocaas ah ku jirta waaye marka al-idda haykalka kolka la sameeyo idda ciwaanku yahay waxa ay u qaybsamaysaa qaybo gabadh la furay ama gabadh la kala tagay iyadii ninkii ay kala tageen oo cidda leh iyo mid aan cidda lahayn structure-keedu marka hore halkaas uu ka faraaran ka yeelanaya gabadha aan cidda lagu lahayn waxa weeyaan waa gabadha la furay ta laga dhintay baa gabadha la furay ee aan lala guri galin waxba iyada cidda lagu malay yaa ayyuhalladhiina aamanuu idaa nakaxtumul mu'minaat
ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. سورة الأحزاب كما نهت الله فرا أن لا قرر أن يدعو عدة لكم عليه ومطلقة ليس عليها عدة هل كسيت أسكوها لي أبترسي مدين قيبت عدة لكم أي سودة دقيسة وحا لا قيبنا يا الله قيبات عدة الوفاة وعدة الطلاق كما طريقة عدة الصلاة وعدة الرسالة أيتهاي لما شاء الله قال أنت إلا المددنا يا سيدة سيدة يسون بعد البحية يتلبا ضوء كورد لفري أما يكن التجين فرين كي يفسخ يده وحبا اسكو بده تلقى أنت بين مركة هذا نقاذنا هنا قريب تي ذا لا أنت كسفر عن تي يدا قوما لبس يود بعدة الرسالة وكبرنا لقى أنت وحيو عدة الرسالة إما بوضع الحمل أو بأربعة أشهر وعشرة إن أي أمشه أما أفر بلاد يطبع ولا بد عمدون هدي أي تكبر لو كبر لقدر أنت أور له السيدة ذو واحد ما ليس أما عدد بحيس ما لنت أمشه سيد حديثك صحيحة النبي كسو كان عليه الصلاة والسلام أن أطل مامي واي أن هدي مثلا نفط مركي كبح ضه نيك يا جيول انت يوم بالي يلا اورله لحد انت يا ان حديد با رديت كي با كله فتا وينش هذا والسلام نبي غورسن كرتا وا كلمه دي وي كلا دوين دي غورك ميد با مهرسن كرو انت يا فرتن بحيس سوقي كرا وارينو كو وريري كرا كعامدي ورن كرا اسلامتن لغا دينتي اي اسلام مركان حدنا دشاي حقي لو كحينيا شرعي لغا هدليا إلهي ما وحولي يا أيها الذي وولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن كبرنا أورك لا واختي عدد بحيث غير ومش تيل فرأي تيك لبوين قريس تاسوا قيب وحي تاك صهري أما إن يرها هات أما إسلاوين ها هات أما هلا لقوري قلو أما يالا لقوري قلين مرها تيل لقردين طه وأفر بلادية طبعا آيات بلو تأي شيء سوي يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة كمركز طوال لقدر تي حتى تقل للجوري قلبا ينكو شرته وافر بلادي طبعا ورك يا دساس وكسور ورسين هاي تاع تي لقدر انت عدة ده عدة الوفاة ومدة الله يلا هذا الصيدا يصير يسمى حدادي حدادي يا بلاد عربي جاي يدنا ورك يا دوكا لا بقى يبقى بنك يقدم نبي عدة لقول لي هاي وتي لقدر انت يا بدال لقبلا هاي وتي لفرايا مركب ملاحظة ذا ينحرق ينوحوي كمان هدي أنا لجوري قالين الله فو يا هدي أنا لجوري قالين الله قالين تم حاول حياة فرق بعور حياة مدنا عدة لقول لي أواتي لقالين مدنا عدة لقوم لها أواتي لفراي رحم كذا الله بيني يا مشر لك هو أضانسون إلهي ما قاد نصب وحين قادنا إلى قبر لفراي سد عدة ترسل عدد بحر محن الله أما تينولك كلا تجاني كذي يدا نستطح قيود وينو قيبناه marka inuu kasoo gudubnay qaybti hore ahayd midan ciidda lagu lahayn inta soo hadhay waa maxay waa saddex qaybood qaybi waxa ku ciidda tirsanaysa inay umusho haday uur leedahay umusho markaas ciidda tirsanaysa aan markaas cadad baxaysa wawlaatu lahmala ajalahunna ay yadana hamlahunna bayadana dalil wa hadii caal wala furo baritana ay umusho macnaheedu way cadad baxday weey تسوى قيب قيب تلباد وحوي قار كعدة ترسنية بالأقراء صدح جارين طاهر نقط أما صدح جار عادة هش والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء صدح جار طاهر نقط وقبل عادة هيدا ليقه ليس لباد هاي ستا قيب تصدح هذا وحوي قيب كعدة ترسنية محي سورة طلاق والله إيه استمد المحيط من نسائكم إن رتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر والله إيه لم يحضن وقلقوا عدة ترسنة سادح بلاد إنه يتشوكت يقول كصبرتم وإسلانتي وإن إذن عسادة هلين إيه إن أنت رأي ذا لفري يدون ولا عسادة هلين سآية عطيس سادح قلائم الشاقين مد أموشكو ترسنة وتيور كالهيدا يمد
ظهر هذا كعيدة ترسنا إيسا وتي ذات الأقراء ليج هلا إيسا يلا بدن كلا ليج هلا ينوا محياة صدح بالعرض باب العدة تفاصيله سمرك سي جملة الله يقو وأنت أسوق أيوة مدان عدة لقولها وكجود بني يتي لقدر إنت الله بس هذا يتي لفرايا صدح قيبا هذا أنت ولا فاهم إيش وما ويا هذانت مقرات شو جا هين كل علني أنت واحد لقى سي جود بيا ويا ذرا أي نهال كان كشيء جل هاي كبر دمرك الله فرا صدح وحين قطع أفرق قيبات مرك روا وحلاق قيبنا يا كبر الله فراي ولا لجوري جلية مدان لجوري جلين مر الله بعده حلاق قيبنا يا مد مهر الله مجا عاوي يمد آن وحب الله مجا عاوي معنى ده حبيبي وح إسكبنا عن إن كبر دي مرك الله مهرين يا عقد كلا جنتها يه شيء كلا صحيحه إن وح مهر الله مجا عاوي وح إسك عادي وي ومهرك إنان توا إنتا إنان لبا أرنبا ونماشا بلغو سوى قادين وحبيعي كروا وشيري كروي حتي مهرك إنان لسوى قادين عقدك وحبامو نقنين مركا لبا لبا لغو نفانيا توا أفر مدخول بها وغير مدخول بها مذا ينكي يقبرو يساركين يمدان يسارك واللبا يمد مهر لو مقا عابي يمدان لو مقا عابي يروا لبا كلا لبا لبا لغو نفتا أفر نقضي أفر تاسيبا وحي سويدين لي تيبا مهر قادن ايسا تيبا سي وحبا قادن اي تيبا مهر بركي قادن ايسا تيبا متعا قادن ايسا وحا صور راعي مهركي وحلا ينا متعو وين كواركي دون عشر كدحديس متعو وقبرنا أدون لسيو وقرنا يرادا هو مهركي كد يرادا أسيان قارينين مهر ومهر متعلم قارسية ما لينا مهركي قاري مايو وحسن نقون كرا قفك قانيين اينو كرية قفك فقير كين اوودي سبحيو مركا ايقونا تفاصيل بيلي تفاصيل شوال حتى اينو كسور دوان نسي اينو مرونو كحينا عشر كينو دريرينو قبلنا الله فري يدو الله لأقل قلي مهركي نوو اللي ده متعدي نوو اللي ده حتى قبلنا الله فرو الله لأقل قلي مهركينا وي لاداهي متعادينا وي لادا سؤال بدي ويدينيسا اورانيس وكلكي اورابا هدي لا مهريني وحنا ان لا مغااوين لا لا غوري غلاي مهركا سوقميا مخو يها الان مركي لا مغااوي لا غرايو ده وخي لو مغااوا لا سين لكن كلكي ان لا مغااوين دخولنا ييميد دخول كواس لا غوري غلكا محال سينيا وخا لا سينيا مهر مثل وخ لا يدهدو اه لود كده مقالة تشوفها حلو مهريو، أما والد كده يدود كده إسحقين وحلو مهريو، كاسا أسوق مايا، ومهر قصة حسيات بقصق ما إلا ما جعاو، أما لا بد قفص لجوري قلان، أما ومتكود دينته، بركه تيان لا ما جعاو لا يجوري قلان، أما مدي دينته مهر مثله بسوق ما، لا بد هالكسين كده جذون، وحصوها لا لا بد قف لا بد تمر هاي لا فري. iyada oo aan la taabanin oo aan loo galmoonin marka sidee laba u yihiin demid waxba loo magacaabay midna looma magacaabin marka tii wax loo magacaabay say aayadu sheegi doonto meherkii loo magacaabay barkii bay leedahay meherinta la meheriyay barka kalena wuxuu kaga dhacayaa dawaan la isarag waxa timid tii intoo la meheriyay aan waxna loo magacaabin lala guri galina وحلا يدعى ومفوضة غير مدخول بها مفوضة وقف مركا دي نفتة دي مبندك توحوم لا مقعابي لا مقعابي لا لا قرق لنا إيادونا مهر مالها مهر نسكينا مالها وحلا هذا متعة متعة ومهر كاوسيس أدون مهر كاوسيس لسيني أفرتانا وينو كتشوابنا ميت متعة له ميت مهر بركي له إيالا ما مهر كي متعة دي بيسكو درسانيا كوانا وينو شاق وحا انتا اينو صراعا افرتا ايضاد الدرسكو كهد ايو صراعا كبرده هدي لفرا اما لقد انتو سيكال هدي نوني لهم كبرده عدة ترسان ايس ايان ولي عبدت بحين وحا حارانا ان لقاله هدل قور ارنتي وهبلاي اينو اسكورسنو ان لا يدهدو وحارانا
sharcigeen wuu diiday, marna way geeriyeysantoo baroortii la ogolaabay ku jirtaa, marna jaaniskii ninkii furay la siiyey ayaa weli u socda, oo kii ilaahay kale niyad go-aanay kala quustaan afaaraheedii arrimaheeda lama gelayo. Labadaa arrimood, labadaasoonay khatarka abaa meesha yaalla. Marka sarbeeb iyo waxaa mooyaane in loo saraxeeyo, loo caddeeyo hadalkeeda badda waa xaaraan weeye. Waxaa kasii xaaraansan in gabadh nin qabo uu dulbuuxiyo dhaanaa ku gursana fur, ilaa dadka ducafada ah ee khaa'iniinta ah wax waliba way ka suuroobaan. Intaa dubarbateen ay magaalada ku jiraan, mid baan eeganayn in islaam midi qabo ku baarkin garaynaya. Subxaanallah, waad arkaysaa iyadoo dagaalba ka dhacayo, ama wuxuu odhanayaaba adduunkan qaado iska fasax kani waabu ku wareeriya ku qabi kari maaye, annagaa si wanaagsan ku qabi aynu jecelahay. Kow, taasina iyadana waa xaaraan kasii daranba inuu ka furo dabeedna guursado, arrin aada u khatar badan wey. Waxyaabaha ku soo baxda waxaa ka mid a, iyadoonay weli cadad bixinba had iyo jeer guurka noocaas uu dhacaa, ile marka hore waxu horeeyeena tafaasiishaasuu leeyahay darisku dhowrkan aayadood haddaynu soo ururino. ilaahay wuxuu ihi waladiina, dumarkii, waladiina raggii, yutawafawna, la oofsanaya, dhimanayay, oo minkum, idinka idin ka mid a, ragga idin ka mid a muslimiintiina geeriyooda, wayadaruuna aswaajan, ooriya ka tegayay, oorid ka dhimanayay, yatarabasna, dumarkaasi ha u kaadiyeen, bianfusihinna, nafahooda ha u kaadiyeen, oo guur ha ka samreen, arbacata ashhurin wa cashra, afar bilood iyo toban cisho. faidaa balaqna, markay gaadhaan, ajalahunna, afar bilood iyo tobankaasi markay u dhammaadaan ay cadad baxdo, falaa junaaxa calaykum, dembi idinma saarna dadkii xigtada iyo mas-uuliyiinta ahaayow, fii maa facalna, wixii ay dumarkaasi ku sameeyaan, fii anfusihinna, naftooda, diyaargarowgay guur u samayso, bilmacruufi, si wanaagsan oo sharciga waafaqsan markay u dhaqdhaqaaqayso. wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, ilaahay baa wixii aad samaynaysaan xogagaalu ah. walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama haysta dad yahow, fiimaa caradtum bihi, wixii aad sarbeebtaan, dulmartaan, korxaadisaan, waxaasoo min khidbati nisaa, dumarka guurkooda la xidhiidha ama guur kale hadalkooda la xidhiidha, aw aknantum fii anfusikum, ama naftiina ku qarisaan, wixii si sarbeeba aad ugu sheegta gabadha cidda tirsanaysa, ama adiguba naftaada aad kula sheekaysatay arrinkeeda la xidhiidha, dembi idinkama haysta. calima allaahu, rabbi wuxuu ogaanayaa uu ka warhayaa, annakum, idinku, satadkuruunahunna, kolley inaad soo hadal qaadaysaan, gabadh wanaagsan weeye, waan guursan, kolley inaad niyada ka leedihiin, walaakin laa tuwaaciduhunna, hala ballamina, siran, si hoose hawla ballamina, oo ha odhanina aan isguursanna markaad cadad baxdo, ilaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan mooyaane, qawlan macruufan, hadal samaa wanaagsan, diinta waafaqsan, oo ah kaa sarbeebta ah, kaa sarbeebta mooya wax kale maya. walaa taczimuha, go-aaminina, cuqdata nikaax, guurka guntintiisa, heshiisa saxiixina, xataa yabluqa alkitaabu, ilaa qoraalkii uu gaadho, ajalahu, waqtigiisa, maxanaa qoraalkii la qoray ee lalahaa heblaayo waqtigaasi cadad baxaysa ilaa ay cadad bixi gaadho. waclamuu, waxaa ogaataan banaarugo, anna allaaha yaclam, ilaahay unu ogaanayo, aada ula socdo, maa fii anfusikum, nafiina waxa ku sugan, wax alla waxa idinku hilan iyo waxa idinku qarsoon wuu ogyahay. faxdaruuh, ka feejignaado, ilaahay iska ilaaliya, allihiina ha ka hor imanina. waclamuu, waxa ogaataan, anna allaaha ghafuurun, ilaahay inuu dembiga dhaafo xaliimun, dulqaato, dembi dhaaf weydiistoo dulqaadkiisa ha ku kadsoomina. labadaa aayadood sidaad arkayso, aayadda hore waxay ka warantay maxay qaybihii aynu dumarka aynu kasoo waramaynay, mid ka mida bay ka warantay oo ah gabadh laga dhintay oo ase aan uur lahayn, gabadh laga dhintay oo aan uur lahayn, tii uurka lahayd iyada hore aynu soo sheegnay waay, oo gabadha la yidhaahdo Subaycat al-Aslamiya, intuu ninkeedii dhintay ayay umushay, maalmo kadib bay guur isu diyaarisay, markii ay umushay cadad baxday. nin qaraabadeed ahaa baa yidhi, maya afar bilood iyo tobankii waa inaad gaadho,
dharkeed intay xilxilatay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam u sheeg wuu fasaxay guurkii mar hadday umusha waay taas weeye wixii aan taa ahayn ee laga dhinto waa kaa ilaahay dhi yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa casharaa afar bilood iyo toban ha u kaadiyee naftooda macnaheedu waxa u kaadiso yay guursani cagta ha u dhigto yay degdegi nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam gabadha markan qof ehelkeedii dhinto inay isu basaasiso saddex cisho wax ka badan ase ay u qaado lama ogola ilaa nin mooyaane ninkeeda mooyaane dadka kaloo dhan aabaheediiyo walaalaheediiyo xigtadeeda asay waxay u qaadi kartaa un qofka ay yihiin maaragtay xidhiirkaa guurjiro taas waa taa marka dee si ay isu waafaqaan mubtadaha iyo khabarku waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan aswaajuhunna yatarabasna baa la odhan oo waxa sugaya waa dumarkee ku dhintay maaha aayadda labaadna waxay ka warantay gabadha cadadbaxa tirsanaysa aadaabta ummadda kale ay kula soconayso ma aha kii furay ka furay dee uu iska soo ceshan karaaba guurna dee waxau kala hadla dee waaba soo ceshan karaaba laakiin waa dadka kale adaabta lagula soconayaa waxa weeye la nabadgeliyo qofka ilaahay waxa uu leeyahay in guur kala hadashaan si hoosa iyo si cad maya waxaase la ogolaya tacriid tacriidku waa sarbeeb gabadhii cidda tirsanaysabaa wuxuu u yar sarbeebayaa inuu isaguna doonayo hadal muujin kara inuu isagu doonayo ama cid kaleba doonayso wuu la hadlayaa wuxuu leeyahay xagga guurka waan isku wanaagsanah ina nikaaxa min caadati ayay ku fasiraan guurka nin ku xunmayhi adaan ku guursanayo cid kalean guursanba waa suuragal heblaayo qof wanaagsana muddo karo gobeh ayaa tahay waxaan u malayn haddaad cadad baxda inaad nin waayin anaa kaa waraynaya mid kalaa jira labadu waa suuragal laakiin waana taa ilaahay uhi walaa junaaxa calaykum fiimaa caradtum bihi min khidbati nisaa tacriid sarbeebti weye aw aknantum fii anfusikum ama naftaadabaad ku qarisay waxba umaad sheegin heblaayun baad leeda walaakin laa tuwaaciduhunna sira si hoosa ha ula ballamin oo afka intood dee isa saartaan ha odhanin saa iyo saa iyadoo caddadii ku jirta waan ku guursan doonaa walaa taczimuu cuqdata nikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajala kuntinta nikaaxaad joojiya ilaa qoraalku waqtigiisii gaaray cadad baxdo meheryuu dhicin hadduu meher dhaco haddaba maxaa jira muu guntamin oo xaraam weeye meherkaasi wax ansaxay ma aha hadduu galmoodana xaraam buu ugu galmoonaya saa in la ogaado weeye albaab xidhan ayuunbuu ka dhigay waa naag waa gabadh la qaboo kale un xataa yabluqa alkitaabu ajala qoraalku ilaa waqtigiisa uu gaaro qoraalku waxa weeye qoraalkii markii la furay la kala qortay ee sheegaya inay waqtiga cadad baxayso waclamuu ana allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuhu waclamuu ana allaha kafuurun xaliim saasaa ilahay uu ku celin ogaada ogaada ogeysiis ilaahay wuu idin og yahay waxaa idinku qarsoona feejignaada dulqaadkiisa ha ku kadsoomina dembiguu dhaafa ilahay baa saa yidhi subxaana aayaddaasina saasay ka warantay waaya marka waa in la ogaadaa marka hore dumarka qaarkood baan ogsoonaynba horta aayaddaa horeynu soo dhaafnay waxaynu raacin lahay mushkilad ijtimaaciyo jirto ah gabadhu markay afar bilood iyo toban kuu dhammaadaan waa qof caadiya asaydiina way dhigtay intaa wuxuuna lasii raacin lahaa intani asayda ku jirtana islaamku ma dhibin waxaa lagu addoonsaday waxay kari karayso dharkeedii caadhigahaba iska xidhnaanaysaa isqurxintii baa loo diiday dahabkii iyo xariirtii iyo cusburkii iyo cilaankii iyo udgoonkii iyo indhakuushii iyo lama saarin waxaan shiidkay gashanaysa ee su-aal lagama doonayo inay wixii subagiiyo wixii dhibaato kuwa ka tagto way iska isticmaali karta markay cadadbaxaasi dhammaadana xoolahan la qalaya la yidhaahdo heblaaya asaydii laga dhigaya iyana wax jira maaha imalaa nin yar saruuradoodun baa suuq ka samaysta oo yidhi islaantu xaqasho halkan kalena waxaynu raacin lahayn gabadhaa cidda tirsanaysa dadka qaar baan ogeynba marka la furo ama laga dhinta marka la furo in cidda jirtaba dadka qaar baan ogeyn oo dee jahligu dhibkiisa uu leeyahay marka ha la ogaado hana laga feejignaado laa junaaxa buu ilaahay yidhi dembi calaykum dushiina ma aha nin dadyahow in dallaqtumu nisaa dumarkii haddii afurtaan maa lam tamasuuhunna idinkoon taaban oo la aqalgelin aw tafriduu lahunna fariida waxna u qadarin idinkoon meherna u magacaabay lala guri gelinna haddaa furtaan
dambi ma jiro way ansixi kartaa wamaticuuhunna u raaxeeya mutca siiya wuxuu magacaaba aan meherki ahay calal muusici qofkii haynta fiicnaa taajirka ahaa ama qaniga ahaa waxa dushiisa ah qadaruhu intuu karayo haw kordhiyo dee wa calal muqtiri kii faqiirka ahaa hayntiisu liidatayna waxaa dushiisa ah qadaru inta hayntiisa uu kari karayo mataacan bilmacruuf waa u raaxayn si wanaagsan qofkan lagu raaxaynayo xaqan cala almuxsiniin waa waajib saaran dadka sabafalayaashaa wain dallaqtumuhunna haddii dumarkii furtaan min qabli an tamasuuhunna idinkoo aan u galmoonin oon taabanin waqad faradtum lahunna fariida waxna waa u qadarteen meherbaa u magacowdeen fanisfu maa faradtum wixii aa u magacowdeen barhkii baa waajiba way leedahay ilaa an yacfuuna inay dumarkii iska dhaafaan mooyaane aw yacfuwa ama uu iska dhaafa alladii qofkii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaax kuntinta nikaaxu ay ku jirta ama inuu ninkii u dhammaystiro idhaahdo intii aan kaa goyn lahaana ku wada siiye waan tacfuu inaa isu caafidaan oo isu dhaaftaan aqrabu litaqwa alla ka cabsigae u dhowday walaa tansawu lfadla baynakum dheeraadka dhexdiina ahaaday ha ilaawina isu dhaafa ninkii ha cafido gabadhii ha cafido hadduu ninkii cafiina uu dhammaystiri hadday cafidana baaqiga ay doonaysaa dhici walaa tansawu lfadla baynakum dheeraadka dhexdiina ha ilaawina in allaha bima tacmaluuna basiir ilaahay baa waxaa samaynaysaan oo dhan xogaal u ah waa intii un weeye gabadhii la furay iyadoon lala gurigelin tii meher aan loo magacaabin wamaticuuhunna horaan kugu soo sheegay mutcay leedahay meher ma leh meher barhkiina ma leh taas waa taa tii markaa iyada wax loo magacaabayna maxaa jira waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa farad wixii loo magacaabay barhki haddii masalan loo magacaabay boqol kun konton bay leedahay kontonna ma leh waaba intaaba waxa intaas ka soo reeban hadday iyadu ka cafido oo ay tidhaahdo war kontonkaa kaa doonayana kaa dhaafay waxba laguma leh hadduu idhaahdo kala tagteenna ee sheegsheegeen hadhan u buurigalay uu dhammaystirana war dhan weeye ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax inay dumarkii dhaafaan ama ninkii gacanta nikaaxa ku hayay uu cafiye mooyaane inaa cafidaan ba alla ka cabsiga u dhow dheeraadka dhexdiina ha ilaawina sidaasaa lagu wada soconayaa gobonimada waxay ku jirtaa inuu ninkii saamaxaad ku dara gabadhii saamaxaad ku darto waayo waxa laga yaaba in la iskuba soo noqdaba laa tadri ilaa cala allaha yuxdiu bacda dalika amra marka gabadhina mutcay leedahay gabadhina meherka barhkiibay leedahay waa labadii dumar ahaa ee la furay iyada oo aan lala aqalgelin ee midna meherka loo magacaabay midna aan waxba loo magacaabay midna mutcay leedahay midna meherka barhkiibay leedahay tafaasiishaasaa ku jirta marka waa saddex qayboodoo mid mutcadi iyo meherkiiba waa laysugu daraya waa tii lala aqalgalay midna meher barhkii unbaa la siinayaa waa tii meherka loo magacaabay aragna aanu jirin midna mutcun baa la siinayaa waa tii aragna aanu jirin waxna loo magacaabay waxay isweydiin la su-aalo dhowra su-aalahaasi oo masalan ay ka mid tahay mutcadu qadarkay noqon kartaa dee sidan aayaddaa ilaahay kaga jawaabo waa qofkii iyo hayntiisa muusic iyo muqtir muusicuna waa qofkii dhaqaalaha fiicnaa muqtirkuna waa faqiirkii marka qofkan qaniga ahi dee ha u kordhiyo qofka faqiirka ahayna intuu helayuun ha siiyo mid baa laga yaabaa mutcada uu siinayaa inay meher kastaba ka badnaataba midna waxaa laga yaabaa mutcada uu siinayaa inay noqotoba bedlad mara haddaynu tusaalayaal soo qaadanno xasan ibnu cali ibnu abi daalib radia allaahu canhuma markii la dilay cali ayaa loo diyaariyey xasan inuu bedelo muslimiintii uu madaxda ka ahaa cali waxa ay soo bandhigeen ay soo sharaxeen xasan sibtu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam gabadh uu qabay oo jeclaydba ayuunbaa intuu usoo galay markii la magacaabayay ayuunbay tidhi dee hambalya madaxtinimada cusub may ka fiirsanba inuu aabahay dhintay ma waxaad igu hambalyaysay buu ihi dhimashada cali uu dhintay ilaa inta madaxtinimada ii keentay waa taas ka dhaqaaji buu hi islaan yahay waan ku furaya xayraankiiba xaggaa ula kacay kolkaasuu dabeedna waxa uu siiyey meher mutcuu siiyey mutca 10,000 buu siiyey haddii aanay danaaniirba noqone daraahim noqoto 10,000 oo diinaar ama dirham
ayuu siiyo dee meher walba ka badan magaalo dhan ah lacag dhan ah way dabeedna dhanna way ka faraxday dhanna way ka naxday markay dhinacii naxdinta ka jawaabaysaba waxay tidhi mataacun qaliil min xabiibin mufaarid waa alaab aad u yar oo aan kaga tegaya nimaa jeclaabayti gabar wax garanaysa marka wuxuuna tusaale ugu soo qaadanay inay mutcadu badan karto qofka haddii hayntiisu fiicanta dhan kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday gabar la odhan jiray umaya bintu shuraxbiil magacaasaa la odhan jiray markii uu habeenkii usoo galay gacanta uu ku fidiyey ayuunbay tiri ilaahay baan kaa maan galay acuudu billaahi minka ma islaa yar badawadabay ahayd ma shaydaan baa u sanqaday si ay wax ka noqdeenba ereygaasaa ka soo yeedhay mid weyn baad magan gashay buu nebigu yihi cid weynoo lagugu imanayn ayaad magan gashay ilxaqii biahliki dee reerkiinii un qabo nin saxaabiyana uu la hadlayo wuxuu ku yidhi waar islaanta mutcadii la sheegay sii mar haddaanan la gurigelin laba maro oo aada u wanaagsan badlada aada u wanaagsan buu siiyey marka mutcadaa maba naqaanaba markaad dadka u sheegta ka wax furayaa tidhaahda meherkiina way leedahay mutcadiina way leedahay wuxuu ku leeyay yaa oo mutcadaasi maxay ahay mabaanaan maqalbe ah meherku muu maqlay ma ogti tanna meher tanna qur-aankaa sheegay tanna qur-aankaa sheegay qof iyo wixii uu karayo waa su-aalaha ku saabsan aayaddaa hore aayaddan dambe iyadaa waxa la isweydiin karaa taabasha ilaahay u tilmaamay taabasha labada aayadood waa ku jirtaabee taabasha taabashadani waa asturaad la asturayo labadii qof galmadood oo qur-aanku dadka si mudakaru wax ugu sheegaayo afkiina aan lagu ballaadhinayn arrinkiina la gaadhsiinaya ummadda marka maxaa noqon kara taabasho maxaa loo tixgelin karaa inay labadan qof isla aqalgaleen ama aanay isla aqalgelin fuqahada in badan oo ka midii waxa ay tilmaamaan mar waa sida khulafaduna ay ku dhaqmi jireen ninkii iyo gabadhani kol hadday albaabisu soo xidheen xoogaa faydfayda shaahidan dhacday galmo aada u sii weynoo dhabibay ay dhicine in ay markaa galma jirayso kol haddii cawradaas is aragta jabhadan yari dhacay waaye qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin maya waa galmo dhammaystiran oo malaawa fuqahadu se u badan yihiin baabaafilaya galmo dhammaystiran waa inay jirto wa xaqiiqaahay waa inuu jiro ilmaku waxaysbi karo labadaa qowl baa jira ta ixtiyaadka iyo dadaalka badani waa taa khulafadu ay mari jireen ee odhanaysa mar haddii cawradaasi istaabatay oo meeshaa isla galeen labadaa qof waa galma un meherkii dhammaantii baa ku sugmaya waaya ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax ka guntintu ay ku sugan tahay gacantiisa labadan qofa ishaya ma ninkaa mise waa gabadha waa ninka isagaa dee furriinkii haya marka kaa weeye ka cafiskan imika la sheegaya culimada qaarkoodna waxay leeyihin maya ka guntinta nikaaxa hayaa waa mas-uulka inanta iyo weliga haddii la yidhaahdo gabadhan hala meheriyo dee ninka wax gunti kare wax meherin karaa waa mas-uulkii inanta iyo weligeedii marka hadduu weligii cafiyo ama ninkii cafiyo dabcan weliguna waqtigu cafiyaya waa mara inanta la ogolaatay ayuu saxeexa waaya waan tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu lfadla baynakum dhiirigelintaasaa ilaahay u raaciyo labada qof mase inay isu soo hiloobaa inay isjeclaadaan isku soo noqdaanay rajo jirto labada qof iyo labada xigtada waxaa ka qayba ninkani markuu gabadha furayo usluubka uula dhaqmo usluub wanaagsan oo hufan oo gobonnimo leh haddii uu idhaahdo heblaaye meherkii waa kaa mutcadiina waa taa masruufkiina waa kaa alaabta gurigana iskaba wada qaado wada raro wuxoo dhanba adaa wadale hadduu idhaahdo waxa laxa jeclaa imanayso wallaahi ninkaasi nin laga samro ma aha baa la odhanayaa suuragal waxa inay isku soo noqdaan laakiin hadduu rife noqdo rife oo wax walba uu kala hadho furaashka iyo kabarhka iyo inta mid walba uu la hadho markaa waxaa la odhanayaa kii haynagu celinina caruur kastaabaha jirtee marka taa ha lagu xisaabtamo oo lafaha guraxa ragada ha ka tegin mar walba waa in lagu xisaabtamaa saasaa ilaahay dhiiri gelinaya wa an tacfuu aqrabu litaqwa alla ka cabsiga saasaa u dhow alla ka cabsi baa lagu kasbanaya arrinta dheeraad baa dhexdiina jira dheeraadkaana ha ilaawin waa qaacido caama markaad gabadh wax siinayso markaad caruur wax siinayso markaad ummadda wax siinayso markaad cid wax ka iibsanayso markaad cid wax amaahinayso markaad amaah ka qaadanayso walaa tansa ulfadla baynakum dheeraadka ha ilaawin halkaasay ku dhammaatay ciddadii
iyo siyaabaha loo cido tirsado ee gabadhu cido tirsato iyo qaybaha ay leedahay. marka axkaamta ciddada kolka lasoo ururiyo ilaa lixdaa qaybood ayay noqotaa gabadhii cadad baxa ku jirta adaabta loola dhaqmayaana waa sidaa weeye, tii meher yeelanaysa iyo tii mutca yeelanaysa iyo tii labadaba yeelanaysana iyadana halkaasaynu ku aragnay. waa casharkii xalayta qaybtiisii kale. Allahu subxaanahu wa tacaala.